السلام عليكم كلان تبع صاحبي عمل ابو جوكتان واستاذ اسماعيل عبد الله محمد ماركي عمرك لو ست توصل الى وداغا يا 10 كسابسن كالكولاسكا مقالكي هوره و هو كسابسنا هردع كسابسن كالكولاسكا اي سيده ريال لايف كول خريرو سيده كلو وحن كسو قادني هردع كلو كسابسن قيبته لو قان ليميتسكا ان دان 10 كمان غد غلين مره هوره وحرو انو خاسوسيو موضوعيدي هو وين اي كالكولاسكا ان كهدل marka wareysay waxaan ka hadalnay definition of calculus qeexitaan calculus calculus ka waxaan ku qeexnay adiga ayaa sawdi doona sidoo kale waxaan sheegnay calculus ka noocyada loo qaybiyo waxaan ku dhahnay differential calculus iyo integral calculus harajeena ila socotaan sidoo kale limits ka ayaan ka hadalnay iyo sida uu la xiriiro limits ka real life ka saali ugu dambeeyay wuxuu ahaay aniga soo qaadanay arday hal saac guriga tagay hal saac ee barna guriga tagay maanta waxaan ku balanay inaan ka hadalno tusaalooyin ku saabsan limitska waxaan maanta qaadan doonaa afar tusaale oo limits ku saabsan marka hore aan idin sheego limitska waxa lagu shaqeeyaa saddex hab marka koowaad substitution method ama direct substitution method marka labaad waxa lagu shaqeeyaa factorization method ama habka isriinta habkaas oo muhiim waa inaad xasuusid casharada polynomialska ee form 1 how is the hanahliqana rationalizing technique maanta waxaan ku qaadanay laba kamid ah example koowaad ee ka kooban a iyo b waxaan qaadanay direct substitution method example labaadne wuxuu ku saabsanaan doonaa factorization method waxaan jeeyay la socod doonaan example koowaad xuliya find the limits of lim 3x minus 2 as x approaches 2 example labaad lim 5x plus 4 as x approaches 2 aan bilaawno marka number a lim 3x minus 2 as x approaches 2 soo yeel xadka fansaarka 3x minus 2 mar walba x u dhawaato 2 wax kale ma sameeyaysid waxa sameeyaan kaliya direct substitution method si toos ah ayaa booska x waxa ku dhalinaya 2 waxa leenahay 3 bracket x booska waxa ku dhalinaya 2 minus 2 3 times 2 6 minus 2 is equal to 4 lim 3x minus 2 as x approaches 2 waxaan soo baxday 4 maxaan sameeynay x booska wax ku bedelnay 2 3 bracket x booska 2 ku bedelo 3 2 ku dhufo 6 minus 2 soo qaado jawaabtu waxa noqonaysa marka 4 qaybta labaad oo b lim 5x plus 4 as x approaches 2 ayna si fudud asameen doona oo direct substitution method booska x ku bedelna si toos ah 2 ayna 5 x booska 2 ku bedelo plus 4 5 times 2 10 very good plus 4 10 plus 4 waxa noqonaya 14 example koowaad sida ayaan ugu shaqeynay example labaad wuxuu xabsanayaa factorization method inta example aad galin inta example aad galin inta example aad galin oo factorization method isticmaalayo waxa rabaa inaan kula wadaago an example oo check yourself eh lim 3x minus 3 as x approaches 0 isku day in example ka check yourself aad shaqeysid inta aan kan labaad guda galin ay waxaan rajaynayaa in example ka check yourself ah sameeyeen markaan waxa ka shaqeyn doonaa example labaad ee a factorization method kale isticmaal doono si fiican ila socod muqaal kasta barku gabagabay yahay waxa idin dhaafi doona homework ama layli ayaa isku dir doona idii jawaabta shan waxa isku dir doonta qaybta community ayaa isku dir doonta ama sidoo kale lambarkii gaarka ayaa isku dir doona jawaabteeda waxaan u mahadcelin doonaa hadba dadka jawaabaha saxda soo hela and qaybta labaad find the limits of lim x square minus 9 over x minus 3 as x approaches 3 waxa ka weyn exam class ee ka hormaro lim x square minus 9 all os digay x minus 9 x minus 3 as x approaches 3
halka aan taalo x square minus 9 and hada dib wax xusid factorization method waxa u egtahay wax li jiray and example labaad wuxuu ku saabsan limits ka qaybta loo yaqaan factorization method ayaa isticmaal doona x square minus 9 hada dib wax xusid wuxuu egaya x square minus b square kan waxa u furi jirnay anaga dhahayno ee xaqiiqad waa a square ee ku dhufo minus xaqiiqad maaday plus minus ku dhufo b square xaqiiqad maaday b b ku dhufo a minus b iyo plus b sidoo kale waxa qadanna xaridna x ku xaqiiqad maaday x times x minus xaqiiqad maaday minus times plus 9 xaqiiqad maaday 3 times 3 x minus 3 x plus 3 plus diga hoos maxay yeelo x minus 3 okay inta kadib wixii isla baxay ma qasa sareena x minus 3 iyo x minus 3 isla saar waxa yaraaya markaan x plus 3 x plus 3 ayaa yaraayso x plus 3 is equal kadib x plus 3 halkaan taalo 3 noogu bedelo 3 plus 3 is equal to 6 isla baxay sidaa isla markaa waxa sameeyna markaa ku celiyo x square minus 9 isna kana kala fureyna x square xakiimaday x times x minus xakiimaday minus times plus na xakiimada 3 times 3 hoose ma hadan x minus 3 x minus 3 x minus 3 isla saar x plus 3 na soo baxayso x plus 3 halka haysana meel kasoo x 3 ugu bedel 3 plus 3 is equal to 6 okay number b harjeen aad garateen oo faahanteen number b waxa leedahay lim x square plus x minus 6 over x plus 3 ayaan isla kale wax xusmeynna factorization ama isreen waxa weegtahay wax li jiray trinomial saddex tib xoolayaasha saddex xoolayaasha ay isreen jirna marka halkaan aan iskitiraa qofkii rabo inuu qorto si ay yara muqaalka ayuu dib u xishan doonaa x square plus 6 minus x square plus x minus 6 haysta halkaan ka yeesanaa marka saa u factorize gareeyo waxa dheena si trinomial isku yiqaane hal hor galay wadaa hal 6 isku dhufu waa 6 laba tir aad isku dhufto okayna si leh haddii isku dara ama kala jirkeenayo 1 oo plus a labada tir waa ka waa kuma waa 3 iyo 2 3 iyo 2 qarkiin waa sheegtaan sarjeenayo 3 2 ku dhufo waa 6 3 2 ka jir waa 1 okay yaa la siinay calaamada kan weyn very good x square plus 3x minus 2x minus 6 exam gaadaa oo macaan yahay kadib waxa xisaabin doona grouping x square plus 3x oo group a minus 2x minus 6 oo group a okay factor qaad gidi balkaan x balan ka dhigo x square x suqay waa x plus 3x x suqay waa 3 minus factor qaad kuwan waa 2 2x 2 qaybi waa x minus minus suqay plus 6 loo qaybi 3 x plus 3 x plus 3 common polynomial hal hab ka qaado x minus 2 meel isu keen okay kadib halka ay yicil marka qaybta kor marka soo factorize gareey maxay soo baxay x plus 3 x minus 2 x plus 3 x minus 2 over hoos maxay yaalo x plus 3 okay yaa isku bixi karo waxa isku bixi karo x plus 3 x plus 3 isla bixi maxa salaama halka maxay yaalo marka x minus 2 kadib waxa laana x plus 2 meeqa istay minus 1 ku bedel meesha marka minus 1 minus 2 waxa laama isku mid waayo waxaana soo baxayo minus 3 minus 3 examka aad u fudud yahay waana examulada ugu macaan limits ka waxa la sameeyay factorization labadaba waxa ku saabsan yihiin factorization of common of difference of squares amid ka raayo isticmaalay mid bin waxa ku shaqeeyay factorization of trinomial kadibna common polynomial waxa la saaray waxa la saarnay kadib x equals to minus 1 aan meel ku dhistay waxa ay tagaa example oo leeyahay qaanada aan ka wada soo xasiliyeen x waa 4 minus 16 over x cubed minus 8 as x is equals to 2 leem x waa 4 minus 16 over x cubed minus 8 as x is equals to 2 oo tusaale ahaan isticmaal isleyn xagga x was ka 2 bedelo chaatan soo diyaar qayb xandiya حرر النفس ولا تحيا هباء يا ربيعا أنت والعطر الرداء خذ قرارا وانطلق لا تنتظر ليس كل الناس أهل للعلاء خذ قرارا وانطلق لا تنتظر
ليس كل الناس أهل للعلا، ليس كل الناس أهل للعلا.